kulan looga hadlayay xeerka saami qaybsiga golaha wakiilada Somaliland oo ay ka qayb galeen guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo mas'uuliyiinta saddexda xisbi ee qaran ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixintani waxa ay noo soo diray wariyaheena Qadar Kaafi Muuse. guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay axsaabta Somaliland. kulankani oo ka qabsoomay dhismaha aqalka wakiilada ayaa waxa lagaga hadlay xeerka saami qaybsiga ee golaha wakiilada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland wuxuuna sharaxayaa ujeedada kulankani. qasdiga ama ujeedada maanta halkan la isugu yeeray waxa weeye in la sameeyo wargelin ah in golaha wakiilada gaar ahaan guddiga arrimaha guduhu ay u baxayaan talo ururin ku saabsan xeerka doorashada baarlamaanka gaar ahaan arrinta saami qaybsiga. arrintaas waxa lagu heshiiyey guud ahaan in talo qaran laga yeesho. doorka ugu weynna waxa leeyahay xisaabta qaranka, laakiin talada inuu ballaarino ayay taladu ahayd. waxa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay axsaabta Somaliland waxayna wax laga xumaada ku tilmaameen golaha wakiilada oo muddo 11 sano ku fadhiya kuraasta isla markaasina aan sameyn xeerkii lagu soo dooran lahaa mudanayaasha ka dambeeya. annagu xisbihan waxaanu soo jeedinaynaa kow si loo helo talo dhammaystiran si qoto dheer looga baaraan dego maxaan ku dhahdaaye arrintan si loo qadariyo oo loo tixgeliyo maxaan ku dhahdayay cabashooyinka dhammaan dadweynaha gobolada jamhuuriyadda Somaliland dega ay maxaan ku dhahdayay ay qabaan. waxaan soo jeedinaynaa kow waan waafaqaynaa horta guddigu inay iminka kormeerkan ay soo maraysaan waan ku waafaqaynaa, laakiin waxaanu leenahay kormeerku inaanu noqonin tiro yaroo maalin gobol la tegay in odayaalo la soo ururiyay. horta arrintan in si aad iyo aad u qoto dheer looga baaraan dego. waa laba in aad hore loogu maro meelaha qaarkood oo masalan maxaan ku dhahdayay gobolka Sanaag waa 6 degmo 3 doorashooyinka kama dhacdo horena looma tegin in la tago meelaha maxaan ku dhahdayay aan la tegin. xeerkan golaha wakiilada in 2005 magaalada Saakiile sameeyay waxa ku meelgaad golaha wakiilada hadda 10 sano fadhiyeen ay ahayd waajibaadka saaran ahayd inay soo sameeyaan xeer ay lagu soo doorto oo dhaxalgal ah oo muxuu ahay reer Somaliland hadhow mustaqbalka ay ka faa'iideysta ay ahayd. haddana nasiib xumo waan ku xunahay maanta waqtigan inuu soo gaaro iyagoo 12 sano fadhiya golaha inay maanta xilligan xasaasiga ay ku soo beegaan aad iyo aad baan horta marka hore ugu xunahay. waxay mar hore inay sameeyaan beeheed wajabadkii saarnaa beeheed mar hore loo sameeyaa beeheed. laakiin waxaan filayaa demalaha xeerkan iyagu caqabad ku ahaa doorashadooda oo sidaasay dib ugu dhiganayeen oo waa ku dhowr jeer loo kordhiyey muxuu ahaay tiraba 3 jeer loo kordhiyey. marka waxaan filayaa xagga dami dhiganay wax islaahay haddaad ka sameysaan doorashadiina la qabanayaa, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in doorashada ay maxkamadda sare ay go'aamisay oo meel dambe ka noqdaan aanay runtii jirin. horta waxa la isku hayaa maaha xeer qabiil ma jiro oo golaha wakiilada hor yaalla, laakiin waxa jira qodob ku meel gaar ahaan ay xukuumaddii hore ay tiri hal mar ha lagu garo doorashada wixii ka dambeeyana dib ha loo qiimeeyo. xeerku leeyahay laakiin waxa ka dhiba waxa weeye halkaa qodob in heshiis laga gaadho. anigu waxaan qabaa waxa weeyaan waa hawl ay lahayd qarankoo dhammi u lahaa ay tahay inay xukuumaddu hogaamiso oo ay mar hore ku hagto oo arrintaa maadaama aanu golaha wakiilada aanu gaar u ahayn dalkana ay ka mas-uul tahay xukuumaddu iyo xisbiga kulmiye waxay ahayd in iyagu ku hagaan oo hawshaasi ay dabagelkeega iyo dhammaystirkeegaba iyagaa waajibaad ku saaraa. waana qodob aad iyo aad runtii xasaasi u ah. maaha qodob golo wakiilana dhammayn karo xukuumadna gaar u dhammayn karto, waa qodob qaran. waxaa loo baahan yahay runtii in si aad iyo aad u ballaaran oo baaxad weyn
waa aqoon-yahanka dalka salaadiinta cid kastaaba ay ka qayb gasho ururada bulshada cid waliba ay ka qayb gasho oo si furan looga wada hadlo xal laga gaaro soo hadalqaadka xeerkani ayaa ku soo beegmaya xilli ay fooda Soomaaliland ku soo hayso doorasho isxambaar ah oo la filayo in sanada 2017 ay ka dhacdo dalka walow dadka siyaasadda u dhuun daloola ay arrinkani ku sifeeyeen midaan hirgelaynin Khadar Kaafi Somali Cable magaalada Hargeysa